guys marka ku soo dhawaada party 2 muqaalka hore party 1 ayaan ku keyay maxayel waa u dheeraaday hadda marka qofkay noogu xiga waxa waa Amir Sayid sidoo si kii noo sheegay safar waa hay Instagram kiisa Amir Sayid waa fiiriyay safar waa saas awgeed waa waxa marka ma fahanteen laga yaabo inuu iga qabo waayo haduu iga qabto laakiin waa arkaan fahad waa waxa waxaan dhaha bilaayda sadada marka Amir Sayid ayaa noogu xigo khaasatan Amir Sayid wuxuu uga duwan yahay waxa dad kale isaga waa la soo dalbaday yaacna maal hor waxaan ku qoray qaybta community tabka waxa muuqaalka ay ka dhiga Amir Sayid baran ku sameeyay Amir Sayid marka Amir Sayid taageerayaasha wadiga rabay inaan baran ku sameeyo marka waxa waa inoo bilaaw war moodid karna day war ma la wada ama diyaarad moogi halo salaam aleikum ايش عن سيد الامير والله الحمد لله في انا نيو سفر كي ان كجرا فسحي وي دمادي حتى الايربورت كي ان جوغا مو اركا اديغو اديغني ورا حالدال الحمد لله والله حركه الايربورت كادي واحد جوغا marka si ka hadda waxa uu dhahay Amir wuxuu joogaa airportka warniyo meediyana dadka soo socota sitmankii hore intaxamadi waxa uu ugu jiray video oo soo deegin laakiin fasaxa ayaa maanta ii baahan insha Allah waxa uu hadda video waa la soo dabarida sanadka cusub insha Allah waxa la rabaa in boqolkum la gaaro insha Allah waxa la gaari karaa laakiin sanadka cusub uu kulaa laakiin adiga waa iska dadaala dadaal kale al muujina taas ka mid ah warniyo waxa hadarna maanta waxa waa Bro, why are you doing this? I'm doing this text message that you're doing this. I'm doing this for a while. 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 How are you doing this? I'm doing this for a while. I'm doing this for a while. My YouTube is doing this for a while. YouTube is doing this for a while. runtaade ka taa walaa igi jabsada maxaa ka wadaane brother mise ugu ciyaaraa ani ciyaar ma ku soo waxa markan ku soo waxa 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 dhacday markii inuu emailkii dhamaa iga diido oo dhaha maxaa la dhigi jiray not available emailka ay xataa ma shaqeynayo taa adiga maxaa u xiri weysay horta okay ma ku xirtay ba YouTube kaaga two factor authentication waxa dhacay ma ku xirtay ha ani sardoon ma u shaqeeyaa waxaasna ma ku xirin ba macnaha two factor authentication waxa waa markii adiga qofka oo roba inuu jabsado mobilkaaga waxa soo dhaca su'aal uu weydiinayo qofka ma taqaana meesha uu joogo iyo meesha macnaa qofka duu joogo waxa tusaalana dumarka uu joogo macnaa su'aal uu weydiinayo qofkaas meesha joogo baa sawirkaaga adiga ma seesay magali karaan marka inaad sidaas hadaanan ku xirin ciwaankaaga macnaa xawaay halis uu ku jiraa adigana taas ma buu ku xirneen miya igu ma xirneen walaal bal suug bal maray youtube kaaga aan fiiriyay youtube kaaga ani hata korba kaaga mal arkaa horta hawada ugu jira hawada laga ma saarin yacna laakiin korba ka arki kara laakiin maamulka la jira wareedi la
borneo soomaalida xaasidnimadan ku jirta maxaa waaye niyo ma macnaha waxa waaye dadka haddiiba ee wax fiican dadka ee macnaha ula wadaagayaan bulshadii taas haddana lagu xaasida maniyo madax xanuun waa wallahi saaxiib horta niyo aad iyo aadaan karaali noqo haddii ee sidaas ay kugu dhacday aniga inaa adiga iisoo sheegtay ahayd inaad macnaha aan baashaan inaan ku bari ahayd shalay ahayd shalay wallaahi shalay ahayd sik aan u sheegayo waxaanaad baashaan ku xir janaalkaaga si qof kale kaaga jabsanin video uu ka sameeyey oo macnaha qof hindiya lay soo dirsaday uu dhahay marka hadda janaalkiisa maasha allah caadi u yahay marka adigana niyo inaan waxasdhahay ninka adiga waa ku xir tele mar walba isla hadalnaa inaa ii sheegtan way ahayd marka adigiina waxa waaye haddii oo lagaa jabsado oo dadkan ay la wareegaan qofka keliya oo wallaahi hadda jiimka badanaa ka hadla tahay istaalka inay ka hadlo labada qof soomaalida wax macnaha istaalka iyo jiimka ka hadalnaanahay marka adigana haddii hawada lagaa bixiya anigi keliya waxawaa ma qaban kari ilan anigina waxbarasha ii socoto waxaa mashquulka iska badan yahay marka niyo wallaahi niyo aad iyo aadaan kaaga raalin hadda waxaaada keligaa lay noqonaysaa ani muu malaynaa youtube dambe inaan kusoo noqonaya maxaa yeele waddadii dheereed inaan soo bilaabo haddii kow kun subscriber raadi shuruudo buuxi wararkaas ma geli karo forget basrin haduu qeybtiis aad ku dhufatid laga yaabaa inaad soo celin kartid may yani wuu iga diidan yahay diyaaradiina waxyaraan iga dhiman wallahi ni maanta wax badan way i qabsatay diyaaradii waan kasoo daahay aniga intii oo shutrur meesha aan ku sameynayo video diyaaradiina way iga habsaantay haddana intii diyaaradiina haddiya midka kaleenta aan qabsan rabaa waxyaraana ka dhimaan saacadooyinka magaceegii siidkayga xataamiyey maleygu asayn gareyn magaceegna waa laywici doonaa adigiina haddartaan wallahi ni ow insha allah horta ilaahay arkayga fasaxa mid wanaagsan kowle laakiin si fiican ma ku bilaabanin maxaa sameeyaa hataasaa dhacday marka youtube waxaa waaye inaa saaxadda youtube waa ka baxaa marka saas la noqonaysaa youtubeka ka bixin youtube kale inta sameyso ishaaraad anigana insha allah waan ku siinaa si oo kaasna usoo kaco amiir waa ogtahay way adag tahay qofka marka wax bilaaba laakiin muu malaynaa inaa youtube kale soo geli doono so wallahi way adag tahay ma ahan sanadka cusubna waa la gaaray haddiiba saas kaas la jabsaday wabilahi tawfiiq meeshiisa ku baxo midkan kale inta cusub markii 2020 la gaaro si fiican security u adkeynaynaa kadibna insha allah meesha aksi dadaal macnaheeda maaha haddii mar qof uu jabsaday inaa iska aaminsido oo hoos a isdhigid maaha mar haddii oo uu jabsaday yes dhib ma leh haddana mid kale aa suugsanaya ilan qofkaas adiga miska kaa dhigi karo xaasidnimo leh inoo u jabsado maayna laakiin adiga talentiga aa leedahay miska kaa dhigi karo marka jiimkan waa ku fiican tahay aad iyo aadayna dadka kaaga faa'iidayaan marka dhib male brother niyo gordhowna diyaaradii waan bixi rabaa niyo wallaahi aad iyo aadaan kaaga raali gelina laakiin aa iisoo sheegtay dadka isoo kaa direen de maxaa u akri weysa qoraalka soo dhiga hadda aniga idaarsatay miya bilaayaa isku daarsaday maxaa sameeya dadka ku wacay yacani ani waxaa le ya no hadda isii booteynaysaa warniyow dadka isoo kaa direen waxaa la dhahay amiir sayid barankii ku sameey ma fahanta isdhaha iska baasha hadda diyaaradii aaba habsaantay mid kale inta hadda aan raaco
ما هب سامينا بيجي تكتي جهر دي بيجي تكتي عبد العزيز يسوى هديته كله يجي جبس عنا فصح عنا فصح في عم من خن ضوني أنا رجله أربيع صحيح وبحاجين صحيح ما حكى عن حيواني ودرك قصاد البدن نما عن برانكي أو كودا أو هوا ساعات محل هذا والله نقول إن شاء الله تيم أمير سيد واصل دارستي لكن وقتي إنت يعني مكشيء جاي لكن مرة كون دونا نوكا كاجا حن السلام يا كاجا حنو وينيو برانكي كاجا دكتور أدنى مركب سبيني سير كاي يا بارك لي عند مكان قسمي وعينا بس بارك لما هلا بارك هذيك انا وانا دارستي بارك ان شاء الله هذاك صاحب هذا نوستي بيحي دونا ديردي ان سي تاي دونا بارك وي سي تاي دونا على كاس حتى درمان تو دوان سلامي دونا درمانتي نوالي سلامي بارك واكاس خير درمانتي لي نجي هي امير نو حوا بقول كنو كدو يهاي جايز 13000 يا مصطفى لو كنا او غديمن هل غارسيو انت انا سبسكرايب وصارين انت وصارتين وي وصارتين بارك امير هل غارسيو بقول كنو علينا توني لو gaari doona adeeta insha Allah waqtiga tahay baa la gaaray insha Allah ana wadada ku soo jiraa adigina wadada ku soo jirtaa insha Allah baa gaari doonta insha Allah marka dadaa kale si wad insha Allah insha Allah amiru ku salaamayna safar salaama safar ka ilaah ku fududeeyo ee maxaa li jiray ku salaamay dhamaantiina baa hay hay wa ka qab waxaas in ilaah asxaabtiina dan sanad wanaagsan nolol iyo farxadna dhamaantiina ku wada noolaada ay sidoo kale insha Allah insha Allah ay brother ay hi brother salaam ay salaam guys nin safar ekko oo degdegso diyaaradii ka tagtay oo ku hela jaariska smacaan oo aan fahantin marka guys amir isagoo walwalsan oo maxalliga diyaaradii ka tagtay ayaan ku sii gaaday meesha CK ay sheegay ee airport uu joogaa ka gaarsii ku ka marka uu ku gaaday amirna waa kaasa kulli waa u han jabo waxa uu dhaatay amir adaa soo daardarsatay waa ka arsanayna marka ku arki doona kulli aan amir isagana difaac dhaaran gala laakin gadaal dhishiikan qabsanaa horya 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 8 pack team kiisa meeshan joogo marka meesha hooso team amir kulli wuu ogaahay waxa waa dagaal ay soo qaadisiin dagaalka la yareeyo marka dhamaantiin waxa idin lahayd waa maxsimtiin muqaalka la sii socda waxa ku xigo liibaan aadan cali ayaa inoo xigin insha Allah ila socosho wanaagsan guys hello assalamu alaykum saku soo qoray waa asaasi wax u jira waad YouTube kaag waa lagu yaacay waraan saar subaxni ma idaani oo salaad subax hadda waa iga tabti waa soo ka salaad aad tukade WhatsApp kaas ku soo galo qoraalkaaga arkay bismillaahir rahmaanir rahiim sabax u jiraan braad ma ka qaanaa yaa maanta aniga oo shaqo imida waxa sameeyay YouTube ka fariin alle soo diray aan mishi laga rabeenno inaan dhahay san dhahay aan password kaag waa la bedelay lagu yiri ay aniga ma qamra waxas lagu soo galay man dheer ee balaa lagu soo galay braada waa no close le taabna waa iska xirxiray waa mararka qaar min gmail ka weenka oo youtube ka waa iska xiraa isaga dhan mid kale oo caadi ah iska sameystaa oo faa'iido ka soo sax nad bas return challa sax ha wala bidish hatta email ki markii dambe ma shaqeynaa lagu yiri ان الله وان الله يرجع قف لي انت عملا والله يقول لك اغا نحبرا هاني ما دمو نول هاي والله يقول لك يوتيوب ديل ما امبرا والله بالك وانا ادكي ني هورت وحا ان وحيابا سو خلي كرو واد او غديري اريمين ما فهمت صح ايمن لبركي سو كوسو درا بالحريره المر ورا اريمين ما تليفون هذا كورا ما قبل انا هذا كورا امر وعاي may brado uu ku caawinayaa oo ka caawinayaa ninka asmoonin waxa waa iskuu saakiina nintaad u sheego tartiib la hadal anan ka la hadlaa ina dhaay shaceeb waaye waana nig waa la gaadanay brado bal waxna wax nig karto u fiiriya leh uu ninka saa moodmaani arimaan daacadrad waa walaal ibla ma waa ogaan dad aad yaa laakiin waxa fariimaha ku badan diyaani mar aan la xiriiray waxaan dhayaana fariin aan u qoray markii nusan kana laga yaabaa markii numberkeygii numberada
badan soo waa number ku cusub yaan waxa wala jeeda inuu soo qabana dhici karto maano wallahi saaxiibki horta nimo yarka aad iskii u fool badan yahay bradla Soomaalida ma ku dhex jiraan Malaysian iyo Balaayo iska socday wax iska duuduubo iska shaqo badan waa magar asaga dhan mar mar dhifaa wallahi arkaa sax marka wallahi bro hadirta wax hala meesi hadda waa yaan waxa dhiga jir waxay tahay hadda youtube hada fiirisid kor waa caadi muqaal ma laga saarin yaan caadi waa kor waa ka saxan yahay laakiin control kima hayo xeer baan waa wareey ma dhana marku waa yahay ma kaalinna musaakin gaas u soo socday ma dhana waxa sameeynaa walaalo wallahi waxa macquul ma bismillaah ma sirjiga ma isoo qabanayaa yaa wallahi ما هو جري يا قطك أنا هاد مرة وافيرنا يعني مرة وحاسس ده هاي حتى سبسكرايبر كفر حاسس ده هاي. والله كان والله واقع ما ونالك والله بلاج الله يا رب. حلقي وكلك عايلة فيرس ذاني كارا لا قردي. والله نعتصي والله كنت حدرت يمين في الأسك سمعت صوته. هاد يا كل جو. وراي كل كذا اسكي كجرا براد صح وراي هذا أبو حمّا صاحبك والله بالله تلا هذا أبو حمّا كردو كلها بس دا تورت دوي جهت والله ما يدب ملاح وحواي يوتيوب ما كبحاني أو جنال عصام فوري حد يكدم سوق لي مية مية متكلا عصب سمين وحسمك تها مين عادي عصب اسك سمين سو أساس إيه تاع عيل فيديو إسكو صادق أنا أصحاب تاع لسه عصي إن أنا إبان كان جاود أنا لقاعد بصدي أنا هنا وقوة الشير كرين أنا أصحاب تنا قال هذا وقوة الشير كرين هنا دم من أبت عنا نرو بجوجو الله الله يا أرمي هنا مس أم أر تمر مس مرك قرح تسيب عم صبح ذا أنا أرمي هنا في السنة أنا الله الله صح أنا الله الله عادي أقول لسه هذا السنة وأنا وصلت جوجو الحمد لله أو عها طول تايم هاي. بس كم مشغول بني أبين كني واس كدفرة واس كل شقة بدن يعني يركب مركب. بل وأو عها حالي إني بري هم تايم يرنادي على يطولها إدمو. كل واس كل إنك ساعة دو كوس على تايم وكوس على وقت قلبه. مركب زي كذي وش يعري مهم أجرت عليه أنا وح ميجي جديد أيو عادي أم سين أم ماي براد مركب. وحال نسمينا يا حالي شعيب صحيح كي أنا وأوان كيس. ka wada laga saaray bal xal macna mas'uul ka tahay bro weydiinay adigana wax laga oo su'aal ugu weydiin insha Allah waxa rajayn inaan isfahmi doonto wax dibkii imaadana aniga korkeygu aad dhankan arimeena wax dibad uu ka imaado insha Allah mana ka imaana shakhsi aniga iska daacada waa bro inkastoo YouTube live mis aamin in hadana wallahi waa shakhsi nadiif ah bro bro hordu waxa waaye YouTube markii hore muu badnayn maalmaan waxa ka saaray hadduu soo fiicnay ma labada isbuuc ee ugu dambeeyay ma aaminay 6000 iyo something ugu soo biirtay annu ku shir greenay ma hanu ka biirtay ku dhigay wax sidoo kale wallahi saaxiibkii aad oo marka maalidan isaa inta wallahi bilaa Soomaali ma dhimaa la dhimaa hawa adduunka kala iska bursanaa YouTube leeyahay waa ka dhamaanaa YouTube insha Allah baawul bada aad ma aheyn oo dhaaf jirnaa tii ma la YouTube ka in dil ugu xare waxa sameeyna way ee wuxuu ay wuxuu xaw adigu waa wax laga dhacmo weekigii he wallahi bilow ma ku baa iska farxsan taa wallahi ma qaylna way ee yaacna afal la ama salaf hadii wixii dhaceen ma qaylna ma isku wala jin masuulida xasatob amal oo isoo fiis no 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 ماي ماي براد عليك وحواي اسك موال سبسكرايب كيكو متك بدون اي لي ولا ماي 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 مسمعين يا رب وحي دعاي وي دعان عفسي من سامح لكن سيكو دعاي سيكو دعاي جيميل كاك نو ورا فو سو دروس اي اس كو تابنا ميلاج با تابو ما شقه كسو بحنو مدح حنون عندنا مقال ين وحي وا انا سوغلين وارب عندنا يا ساتاب مش عارف انه نو تابت يا ساتاب ثاني انا ما يوتيوب سو كعيي سو وحباس وحباس وخلدم في قرنات لا وان الى الى نسمبر ايمان لا كاس ما عندي سو اني كرنا كل واحد اسكو دينا ارمينا لا في ليس الدولة ما ان شاء الله هذا كل يوم جوده عبد هردي اسميه
منيرة يا كل جوج مركز هاي منيرة رب إنه أنا قاعد رب إنه دم أنتوا دينا كيش تعرف مفهوم؟ نو عن كان وذي بكل كوجراني ورتو يا بكتي ولا ترسي. أنا كبر كيش تعرف دم أنتوا لكن دم العادي خليه أقوى له محل هو رقوس صدر إنه عادي يعني كارق طاير مش خد مفرين. أبو وتليفون كلهم وامتحان ونقد كم ويا سلام بصوم بالي نوع من جعل الله لا بحس. هل يلا بس عطوا حاله ذا. والله وإني جعل love you guys أنا إني جعل. أنا وخالد زياره تكون عليها. إيه. عبد عنان وهواي وشخصي معناه يوتيوب هذا وكان يقاله. صح. وحنا باي بلان يوتيوب يوري سبلا حكى فهسنتا شو عاد بس يشك عبد عنان وين كرنا براح عاوي بل عنا وحسيفة حسيبة مركو وحكوش واحد سوي يعني كرمية لا فن. صح. قبل أنا كان لا أنا okay, orang ni kalau goyo walau ada guys, maklum sih dia orang dia ada nak dapat, faham? Perkara bahawa korsa dia mukjirin lagi, kau sih kira na, ayat dia ruah, sugi lekat kan?